dambiyada waa weyn bay ka mid tahay ummadu inay heesaha dhigaystaan guryaha iyo gawaarida iyo meheradaha iyo suuqyada moobeelada mujtamaca dhexdiisa waa min kabaa'iri dunuub dambiyada waa weyn ee ilaahay laga galo subxaanahu wa tacaala bay ka mid tahay xitaa tiifiyada la isticmaalo tiifiyada ku dheedo sibaa xumaanta loogu subkaya waxaad arkaysaa wadaad yar baa la soo deynayaa kelmad ka odhanaya sidaa marku uga baxo hees baa dabada loo gelinaya inta ka baxaysa heese ah iyo muusigiyo iyo barnaamijyo ummadda luminaysa iyo wax khayr darra ah wax yar baa waxa khayrka kaga jira waxa khayrka wax yar baa kaga jira qaarkood qaarkood wax yar baa kaga jira alle subxaanahu watacaala salafkii saxaabadii rasuulka sal lay slam raacay ee rumeeyey saasay ku fasireen qur'aanka ibn cabdisacuud oo kale wuxuu leeyahay alghinaa'u والذي لا إله غيره صدح شير بكل علمها